markii ruushka dagaal uu ku qaaday dalka ukrain sanadkii laba markaas dowladaha reer galbeedka ee maraykanka u horboodaya waxay yidhaahdeen dagaalkan waa bilowgii ama dhammaadkii ama dagaalkii saddexaad ee dunida sidoo kale markii afhayeenka aqalka koongareska ee maraykanka ee nanzi bilozi ay bouqatay taiwan laba taasina ay sababto in shiinaha uu bilaabo daandaansi iyo dhoolotus militeri oo ka dhana jasiiraddan oo diyaaradaha dagaalka ee dowlada shiinaha ay dhowr jeer ay ku xadgudbeen hawada taiwan maraykanka iyo reer galbeedku waxay sheegeen in tallaabadaas ay ahayd bilogidhamaadka hadda kadib howlgalkii duufaanta alqse xamaas ay ku qaadeen isral iyo jawaabta ay bixisay talaafiif ee duqaymaha wuxoojnimada ay ku hayso marinka kaza iyo rabitaankeeda ah inay duulaan aan waxba loo reeban oo dhanka dhulka ay ku qaada marinka kaza markaana isla sidii hore oo kale reergalbeedku ma waxay dhihi doonaan kan waa bilowgiidhammaadka balse kahor intaanan idin su-aalin dooqiinna iyo aragtidiinna mid ka mid a saddexda meel aaan soo xusnay ee caalamka ku hogaamin karaysa inuu qarxo dagaalka saddexaad ee dunida balse ii ogolo o inaan marka hore kula wadaago aragtida iyo macluumaadka guud ahaan ee aan hayo ilasocoladhamaadka marwe vetility center xarunta daweynta xanuunada keena dhalmala-aanta casrigan fadlan booqo xaruntooda ama lix riir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo mahadsaneed aan ku bilownay qudbad uu jeediye madaxweynaha dalka mareykanka jo biden markii ruushka uu ku duulay dalka ukrain gaaaank februar madaxwene jo biden wuxuu soo hadalqaaday ereyga ama kelmada layiado her magadn klimada layiado her magadon waxaa macquul ah in in badanoo idinkamida a taqaanaan kelmadan micnaheedu waxay tahay waa dagaalka soo gabagabayn doona caalamka sida masiixiyiinta ay ugu xusaan kutubadooda amaay aaminsan yihiin dhinaca kale hadalkan waxaa loo fasirtay handadaad toos a oo ku socotay dowladda ruushka gaar ahaana xukuumadda moscow inay ka dig doonaato in hubkeeda neukleerka ay u isticmaasho dagaalka ukrain hanjabaadihii kasoo yiray reer galbeedka maalmahaasi waxay ahaayeen marka kuwa isdabajoog ah oo daqiiqadba daqiiqada kale hanjabaado ayaa soo dhacayay reer galbeedka hanjabaadahooda kuma aysan koobnayn ruushka oo kaliya oo sidoo kale markii shiinaha uu kordhiyay cadaadiska uu ku hayo jasiirada ka fallaagooda ee taiwan iyo in uu qaadayo weeraro uu dib ugu soo ceshinaya jisiiraddaas waxaa markiiba isu soo taraya wararka ku aadan in la joogo xilligii uu qarxi lahaa dagaalkii saddexaad ee dunida balse falanqeyeyaasha way ku kala aragtiyaduwanaayee arrintan oo qaarkood waxay qabeen in dagaalka yukrain uu sabab u noqon karo halka kuwo kalen ay aaminsanaayeen in taiwan ay tahay tan sabab u noqon doonta inuu qarxo iskudhaca ugu weyn ee u dhexeeya reer galbeedka iyo reer bariga مال ما هاسنا دوني دو الوحي إن ده هي كوه يسيل لبعض عن دعذو وأنا جب مرر أيام كله جمع معلومات ما دي وحن الدقيقة دول بال لجع بس قبي إن إماد وين بس الله بدأ سير دعذو وحن صوف ريس ده هي ورك دوفان تلاق حماس يكو إسرائيل مركان فلانقيا شيء تحليل كما إنسان إيمان فلانقيا أو كليا جرهنا ما مريا أقل كعد كواص ومال مه دم بكوع العرين جي إن دجال كقزاء صورة قالتها إنه كوفي ذم منطقة ama uu kasii fogaado oo uugaaro guud ahaan caalamka sidaas sida, daraadeed maraykanka isagoo taa ku marmarsiyonaya wuxuu biyaha aliijka usoo diray maraakiibtiisa dagaalka iygujisidiisaugu waaeyn waidrbgujissoo da dhaqaajiy dalal badan oo reer galbeed a hadaba khaa waxay lasoo simantay ukrain iyo taiwan waxaa laisweydiinaya marka te noqon doonta midda hurisa ama qarxisa dagaalka saddexaad ee dunida haddii aan ka bilowno xiisada ka taagan bariga dhexe waxaa jira aragtiyo badan oo aaminsan in dagaalka kama dambaysta ah ee soo gabagabeyn doono jiritaanka caalamka waqti xaadirkan uu yahay dagaalka iminka ka soconaya marinka kaza tooadi octoobar waxay ahayd maalin badasha dunida oo idil gaar ahaana bariga dhexe waxay ahayd maalin taariikhda ugashay xamaas iyo shacabka falastiiniyiinta waxay ahayd maalin ee isral ay dareentay xanuun cabsi iyo walwal waxay ahayd maalin hurdo dheer loo diray sirdoonka xooga badan ee talaafiif oo muddo badan ay ku faanayeen dhowr jeerna ku harowsanaya wadamada carabta awoodooda waxaa la gaarsiiyey jab aanan dhinaca falastiiniyiinta kasoo gaarin tan io markii la aasaasay sanadkii qoaaiyo ieedii intaasi kadib xukuumadda netanyahu weerarkaasi waxay u aragtay mid lagu dhaawacay jiritaanka iyo sharafta israa'iil sidaa daraadeed talaaviif waxay ku dhawaaqday in ay bixin doonto jawaab adag jawaabtaasi adag ee netanyahu uu ku goodiyeyna waxay noqotay in ciidanka cirka ee israa'iil ay habeen iyo maalin in ka badan shan iyo labaatan maalin ay cisbitaallada iskuullada masaajidda iyo meelaha dadka shacabka ay deggan yihiin xasuuq iyo xadgudub ay ka geystaan waxaana arrintaasi lagu sifeeyey mid ka dhana bini'aadannimada wax walba waxaa ka daran dadka sidaasi loo duqaynayo muddo shan iyo labaatan maalin ah ma haystaan biyo koronto caafimaad wanaagsan ma haystaan adeeg isgaarsiineed لنا عكلنا هذا الكا يكسر العليان ما ضحذر هير بيت كأي اه إنه صيب الله رنا يد قال كا وحي حرير كلا له اي إيران سيد حزب الله إيران سوريا مصر يكو كلا تحسينا وحي هر سيد دون تأين مرايكن كي حلفاء دي سي إسرائيل و عن. أو اي و أو إيمي كبو أو ما يا كبر برد قال يعيدن غزة كواسو الدونية إن محابيس تيسو دايان كبا سوقات سيدا سايا وحود دعين وحان اسكوري ما تو سودح كي يحلوفة دي إسرائيل أو يا إيران يا روشك يا شيناها يحلوفة دا كلا قبل كو اسكولينعا حيتا دلالك قليجكا يا سوريا يا كوكا وحل سويدين يا مركز سوريا يا دلالك كلا اي عربتا مي دوشة كد داوان دونان واحد سعونايا دابعان واميا ووحي كوكاس دونان اني دفاعان حلوفة دو, دو قبل كا dagaalkuna wuxuu isku badali doonaa dagaal gobal isaga oo noqon doona mid caalami ah oo weyn sidaa daraadee dagaalka hadda ka soconaya marinka kaz waxa loo arkaa midka ugu horeeya ee sabab unoqon karaya inuu qarxo dagaalka sadexaad ee dunida aigwauwyiedaywuka bilaaban karadagaaa adaad duida hadii aan xal la helin adigoo eegaya ukrain xiisada jasiirada taiwan ama marinka khaz waakasocoaqbuamataa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada israaeil ee dullaanka ku qaaday marinka kaza waxay baahiyeen muuqaalka qaar ka mid a ciidankooda oo calanka israiil ka dultaagaya mid ka mida guryaha marinka kaza waxay muuqaalkan ay soo raaciyeen qoraal ay ku muujinayaan in ciidanka gumaysiga ay gudaha u galeen xaafadaha marinka khaza gaar ahaanna kuwa dhaca dhinaca waqooyi balse halkan waxaa ka dhalanaya su-aal muhiim ah oo ah haddii israaiil ay ku guulaysatay inay si nabadgelyo ah ay calankan ay kaga surto marinka khaza halkee ayay ka baxeen ciidamadii taariikhda dhigay ee toddobadii oktoobar weerarka ku qaaday gudaha israa'eil haddii ay ula jeedaan inay si quto dheer ay gudaha ay u galaan marinka ghaza ficil ahaanna ay ku guuleysteen inay calankooda halkaasi ka taagaan waxaa la isweydiinayaa muxuu u dhici waayey dagaalkii weynaa ee laga cabsiqabay laba maalin ka hor ciidamada israiil waxay baahiyeen muuqaalka ciidamada gumaysiga oo calanka israaiil ka dultaagaya mid ka mid a guryaha ku yaalla marinka khaza haddaba sheegashadaas masax baa mise waabeen

waa in ciidamadeeda ay gaarhaan bartamaha qariiradan taasna wax sahlan ma ahan oo waxaa ka horeeya dagaal adag iyo dhimasho fara badan sida ay qubaro badanba ay ka digeen waxaa kaloo la isweydiinayaa kadib maxaa dhacay markii ciidamada qaaska ee maraykanka ee delta force iyo kuwa ee israaiil toddobaadkii hore isku dayeen inay gudaha ugalaan xaafadaha marinka khaza waxay iskacabin iyo dagaal xoogan ay kala kulmeen ciidanka guutada komaandooska ee alkasaam waxaana halkaan ay kala soo kulmeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac tiro badan dhinaca kale inuu fashilmay howlgalkii dhinaca dhulka ahaa ee maraykanka iyo israa'eil ay qorsheeyeen waxaa caddayn u ah in maalmihii lasoo dhaafa y adeegsanayeen howlgallo kooban ama xadidan halka markii hore ay sheegeen inay adeegsan doonaan howlgal guud oo marinka qasa ka dhaca waxaana la sheegay hadda inay ku soo urureen inay xaafado kooban ay galaan saacado ama daqiiqado kooban kadibna isaga soo baxaan sida shalay oo kaleba ay ku galeen qaybo badan oo kamid ah xaafadda lagu magacaabo salaaxuddiin ee marinka khaza inkastoo gaadiid looga gubay markii dambena dib ay kaga soo laabteen haddaba sida aan sheegnay ciidanka israa'iil waxay bilaabeen howlgallo kooban oo ay gudaha ugu galayaan xaafado ka tirsan marinka khaza balse waxaan isla fiirinaynaa sawiradan iyo muuqaaladan oo ay ciidamada israiil ey ku sheegeen inay gudaha ay ku jiraan calankoodana ay ka taageen mid ka mid a guryaha marinka khaza ciidanka israeil waxay sheegeen inay gudaha u galeen xaafadda lagu magacaabo beedlaaxya waa goobta ugu adag ee dagaalka weyn uu ku qabsaday ciidanka israeil xaafaddan waxay ku taallaa dhinaca waqooyi ee marinka khaza gaar ahaana waqooyi galbeed balse markii la taxliiliye sawirada iyo qariirada goobta uu ku yaalla gurigan waxaa caddaatay in ciidanka israeil aysan gelin xaafadda beedlaaxya balse meesha ay galeen ama calanka ay ka taageen waa xaafadaha ku hareeraysan xeebta marinka khaza gurigana sida aad ka arki karaysaan sawirkan waxuu ku yaalaa xeebta guryaha kalena ee meesha ku yaalana ma badna oo waa telteel si aan loo fahmin marka ama aysan u marin habaabin shacabkooda sawirka ama muuqaalka guriga waxay uga qabteen halgees oo keliya balse beentooda waxaa banaanka keenay oo fashiliyay qariirad ahaan halka uu ku yaala gurigan waxaa kaloo soo baxday inuu dhacay dhanka xeebta amahalkaa uuku yaalo oo uusan ku olin bartamaha magaalada qase sidaaan qeybaha horeba ku aragnay sidoo kale sida aada sawirka ka arki karaysaan guriga waxau ku yaallaa meel banaan ah oo furan oo dhanka xeebta ah waana wax adag in kooxaha ama ciidanka jabhadaha aana dawliga ahayn sida xamaas oo kale ciidamadooda e ay e ka dagaalamaan ama dhufays ay ka samaystaan maxaa yeelay inta badan kooxaha ama jabhaduhu waa kuwo ku tashanaya dagaalka waddooyinka iyo xaafadaha haddii Xa ay isku day lahayd xamaas inay dhulka xeebta ama meel furan ay kaga hortagaan ciidanka isral markaas si fudud ayaa gabi ahaanba loo bartilmaamysan laaa waana fududaanlaadbartilmaamedkoodainlaogaado rasaata taagiyadaiyoshiisyanada meelaha fogjooga ayaana ugu yaraan xasuuqi lahaa ama toogan laaa sidaasilamid cidanka ira iyagana looma tababarin waana ay ku adag tahay ina ka dagaalamaan wadooyinka iyo xaafadaa iriiriga aee marinka aza waana sababta il iminkasidhaba weerar dhinaca dulka aysan ugu qaadi karin

af soomaalia ayaan kaaga dhignay si aad wax badan a ugu ogaato uguna jah wareerin waxa soconaya waxaa kusoo kordhin lahayd qaybtoosa aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay